munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu ahayd furista manhajka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Manhajkan oo ay wax ku baran doonaan ardayda dugsiyada kala duwan ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah qorayaashii manhajkaasi qoray. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada qorista manhajkani, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan daahfurno marka hore digitalisinka manhajka qaranka, maaradaynta manhajka qaranka inaan daahfurno, iyo inaan abaal marino khubaradii iyo raggii waaweynaa ee manhajka qoray, inaan abaal marino labadaas xafladood. Inaan maantan ka soo qayb galno aadi aad ayaan ugu faraxsannahay. Qaranka waa aaladda ugu xoogga badan ee waddan uu ku dhismo. Sababta waxa weeye, ardayda aan soo saarayno waa inaan ogaannaa waxa ay dhiganayaan, saacadaha ay dhiganayaan, iyo looguna kormeeraa macalimiinta manhajkii loo dejiyey inay fuliyeen. Markaas ayaa waxaa soo baxaya arday dhan walba ka dhisan oo la tartami kara caalamka ardaydiisa, ama markuu jaamacad galo ama jaamacado kale markuu aado. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suroobo oo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhexaba oo maanta Soomaaliya uu ugu qaybiyey oo maanta loo yahay manhaj rasmi ah. Geedi socodka iyo dadkii ka soo qayb qaatay, wasiiradii hore, agaasimayaashii hore, xafiiskii manaahijta, khubaradii qortay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Mahadnaq iyo inaan ugu hambalyeyno una dabaaldegno manhajka daabacaadiisii oo haddana habka lagu sameeyey aaladda digital, yacni eriga af Soomaali, soomaaliyiintiisa waxaan filayahay waa laga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo cid kastoo ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore Koodax, bahda wasaaradda wasiir Cabdulaahi, iyo dhammaan ugu horreyn waa idinka hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta Soomaaliya waddadii saxda ahayd bay cagta saartay. Dalkeennu hore ayuu soconayaa, waxaana loo baahan yahay maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo, intaynii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aad uga dhegsannahay sidii manhajka loo turjumay aqriyahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal-abuurka ee dugsiyada lagu bartay ee suugaanta iyo hal-abuurku ka mid yahay. Manhaj aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo fiican, oo fikir Soomaaliyeed iyo aqriyahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen taariikhdeenna, hiddesanideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekeynayay ayuu ahaa, oo aad u dhisan aqoon ahaan. Meel kasta oo la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay, laga yaabaa luqadda dalkaa kale yaabaaba aqoon yahay. Af qalaad aqoontu miyaa? Waayo luqaddu aqoon ma aha, aqoontu waa wixii aad barato. Luqaddaada haddii lagugu soo gudbiyana waa ta ugu fudud ee ugu sahlan ee ilmuhu wax ku baran karo. Dowladdani intii ay jirtay meelo fara badan ayaa horumar laga gaaray dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, amniga iyo siyaasadda. Maanta aynu ugu joogno waxbarashada oo manhajkii waxbarashada innagu aynu qoranay halkan aynu ugu joogno oo aynu soo bandhignay oo aalad lagu isticmaali karo inaad kombyuutarkaaga kusoo dejisato, moobilkaaga kusoo dejisato,
ilmihii uu ka akhristo waxaynu ka soo gudubnay inaynu helno dugsiyo dowladdu gacanta ku hayso oo horumarkii afartaas sannadood la gaadhay ilaa 25 iskuul inay dowladdu gacanta ku hayso maadaama waxbarashada iyo aqoontu ay tahay mas-uuliyad dowladda saaran hiigan waxa weeye ilmo kasta oo soomaaliyeed inuu dugsiga aado wax barto dowladduna ay kafaalo qaaddo waxbarasho bilaasha waxaa kaloo inoo soo kordhay oo aynu xaqiijinay ilaa 50,000 oo arday inay helaan waxbarasho bilaasha waxaynu gaadhsiin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo malaayiin waxaynu gaadhsiin doonaa heer ilmo kasta uu helo kombuyuutarkiisa bugaagtiisa manhajkiisa oo bilaasha waxbarashada oo bilaasha macalinkii oo tababaran aqoontii oo taya leh miisaaniyaddii aanu dhaxalnay 2017 waxay ahayd 1 milyan maanta waxa ay maraysaa 2 milyan taasi waxay ku tusaysaa markaad 4 sannadood isbarbar dhigto maxaanu ugu nimid halkeenu gaadhsiinay in farag weyni uu isbedelay waxaanu aaminsannahay in bilow wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan uu hirgalay dhacayna markiishuna markhaati ka tahay waxaa ka ahaa tiyaatarkan maanta aynu ku dabaaldegay inaynu fadhino bilicda ardayda ka muuqata iyo wanaagga iyo shacliga loo wada muuqda ishaa macalina ishaa markhaatiya haddaba si taa loo gaadho loona dhammaystiro wixii aynu qabannay waxaa loo baahan yahay horsocod ama afqaraad continuit shaqadii in lasii wado in hore loo socdo in wax la qabto in manhajkaas taariikhiga ee qotada dheer ee migaha soomaaliyeed ka turjumaya ee aynu ka wada markhaatiga nahay ee macalinka u heesay waxaan ahay waadiga dugsiyada waxaan ahay macalinkii maaragtay waxbarayay ardayda ee u heesay ardayga arday baan ahay oo arday baan ahay wixii waddankaan ah ee waxbarashadii u heesay diimaha ilmada in lagu baratamayo oo lagu tartamayo waxa uu soo saariyay ilmo soomaaliyeed oo wadani ah oo daljacay leh oo dalkiisa difaaca kuna dhiibiya waa ka dharagsannahay dhidihii iyo qarannimadii soomaaliyeed aynu soo marnay haddaba maanta maxaa inala jira maxay tahay xaaladda maanta aan ku aafanahay waxaynu joognaa xaalad wadaguur ah isku guur ah isla guur ah waxaynu joognaa xaalad doorasho xaaladaa doorashada ah maadaama 4 sannadood la doortay madaxweynaheenna waajibka saaran waxa weeye talada inuu shacabku ku celiyo shacbiweynihii doortay ee igmaday inuu yidhaa taladii waa tan doorta hogaamiyaha aad rabtaan inaad doorataan taladii waa tan haddii aad ii garataan inaan sii cusboonaysiisaan inaan sii wado meesha aan maashi maanta joogna aan meel ka dheer sii gaadhnana idinka idinla jirtaa xamse jaamic xuseen xamse awowo xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada muqdisho